kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal qaybtan waxaan si toos ah ugu eegi doonaa xiisadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Ethiopia oo soo bilaabatay kadib markii dowladda Ethiopia ay ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay howlgalkii ay ka waday gobolka waqooyiga Ethiopia ee Tigreega dagaalla ayaa muddo bilooyin ah ka socda xadka lagu murisan yahay ee Ethiopia iyo Suudaan shalay oo u dambeysay dagaalla ayaa dhacay Suudaan qaar ka mid ah ama inta badan mareegaha wararka lagu qoro waxa ay sheegeen in ciidanka dalka Suudaan ay guulo gaareen waxay sheegeen in ciidamo fara badan ay gacanta ku dhigeen kuwa kalena ay laayeen waxaa sidoo kale aan eegi doonaa taliyihii ciidamada Masar oo Suudaan soo gaaray shalay isla madaxweynaha Masar ayaa isagana lagu wadaa in uu Suudaan yimaado maana fowdan ugu soo haya waxaynu eegaynaa maanta weerar kale ayaa jira ayaa la leeyahay oo ay Ethiopia qaaday xogahaasi iyo macluumaadka la xiriira iyo halka la kala marayo ayaynu qodobkan ku eegi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya jaamacgalada yaa dhinacayga bidix fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi daawadayaal dhegeystayaal jaamaca soo dhawow maxaa u dambeeyay Suudaan iyo Ethiopia iyo xaaladihii oo maartay dagaalada halkaasi ka socday bismillaahi raxmaani raxiim marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum saaxiibka ilkaasow dee marka la fiiriyo xaaladda maaragtay ka dhex aloosan dalalka Suudaan iyo Ethiopia waa mid maxaanku ilaahdaa tudee soo jiitamaysay in muddo aba ilaa iyo dabayaaqada sanadii 2020kii bisheedii tobnaad waxa weeyaan dagaallo unbaa socday dagaalladaasi waxay iska noqdeen kuwa maaragtay dabada ka furan oo haddana aan wax badan oo guulo ah aan lagu kala gaaraynin mar walbana ciidamada dalka Suudaan waxa ay maaragtay sheeganayeen guulo Itoobiyaanku inta badan maaragtaayto eedeymo inay u yar jeediyaan mooyaane inay ka waramaan maaragtay jiida hore ee dagaalka iyo qaabka ay wax uga socdaan waxay ahayd mid maaragtaayto inta badan aan dhicin haddana sidaasi oo ay tahay wixii maaragtay xoog iyo xeelad iyo xoolaba ay haysay meesha ay u daabushay taasina waxay muujinaysaa sida maaragtaayto labada dhinac ay hadda xaaladoodu u tahay mid maaragtaayto dee dagaal foolka foola la ysku wajahayo inkasta oo maaragtay dagaalku uusan aad u miisaan cuslayn marba marka ka dambeysa ciidamada dalka Suudaan waxay sameynayeen horumaro maaragtaayto adigu iyagu ay ku sheegayaan horumar weyn oo maaragtaayto ay ka gaareen jiidaha dagaalka kolbana meel ay qabsanayeen kolbana dhul ay qabsanayeen waxaa jira xilli ay qarka u fuuleen oo ilaa 40 kilomitir gudaha dalka Ethiopia ay galeenba ciidamada Suudaaniyiintu oo ay maaragtaayto ku dhawaadeen magaalada lagu magacaabo Gondar kadib adugu haddana ay ka noqdeen waxay dooni baa ha noqoto Suudaan waxay sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in dagaalka ay ballaadhisay oo dagaalku awal hore meesha la yidhaahdo fashaqada yar iyo dhul maaragtay noocaasa yuu ka socday maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalku wuxuu isna ka bilowday dhinaca maaragtay bariga alfashaqada weyn meesha la yidhaahdo shalay waxa ay sheegeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan sargaal u hadlay oo maaragtaayto ay soo xiganaysay warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Suudaan in maaragtaayto guulo waaweyn oo maaragtaayto dee lagu faani karo in ay maaragtay ciidamadiisu gaareen waxaana uu sheegay sargaalkaasi inay yacni ilqabatay u jirto meeshii xuduudda caalamiga ah ee dalalka Suudaan iyo Ethiopia yacni xariiqintii caalamiga ahayd dhex maraysay inay ilqabatay u jirto hal darbaaxa oo kale oo ay maaragtay u harsan tahay oo keliya ay ku dhuftaan ciidanka halkaasay adigu shalayta joogtay warbaahinta dalka Suudaan iyadoo si caadiya yay oga warantaa dagaalka oo dee waxa aan soo xiganayno amaba maaragtaayto aan ka hadlaynahay waa warbaahinta dalka Suudaan wararka ay baahiyeen marka warbaahin badan oo dalka Suudaan ay leedahay oo ay ka mid tahay warbaahinta madaxa banaan ee Alxadaf iyo Suudaan Post iyo Suudaan Tribune iyo maxaan ku idhaahdaa dhammaantood dagaaladaas iyo guulaha yay baahinayaan oo maaragtay mid muuqaal la soo qaadato iyo mid sargaal wareysatay iyo mid qoraal samaysaba wax unbay maaragtaayto adigu baahinayaan markay markaa dhinacaas Suudaan ay sidaa tahay kuwan Itoobiyaanku iyagu maaragtaayto waxba kama hadlayaan haddii ciidankooda lasoo jabiyana way iska aamusaan haddii maxaan ku idhaahdaayto ciidankoodu ay guulaystaanna way iska aamusaan mar walba iyagu waxay ugu dadaalaan yamta laakiin xoogaa waxaad moodaa in maaragtay laga itaal roon yahay haddii dagaalka guulay ka gaara dee guuli isma qariso oo ciidan guulaystay guushiisu waxa weeyaan way imaanaysaa marka muhiimadda waxay tahay weli
إن دجالك اللي بدأ دنا عوده هياه فان ولا فرق ما قد نيجي. وهاي جماعة ما سنتهاي وأنا من دونا طبعا بوقشة مصر السودان يكون تكتي قارك من مسؤولين تكو كلنا إمارة تكو تجيان. السودان أنت بدن واقع هذا الشاء ورباهين توه سعادة وهلان أو جولة يا شيطان أو دجالك وقع إعلاميا. مريجهم وراك الوضع بيع الحدث إيو حوي السودان بوس إيو. أنت بدن جولة يعيدهم قارنا يا كهذان. inkastoo dagaaladu ay jiraan inta badan warbaahinta caalam waxa mudda inay ka gaabsadeen inay ka hadlaan ee seel ugu aamina kara marka mareegahan wararka lagu daabacay suudaan ee iyagu kulba guulaha sheeganaya Ethiopia baan ognahay inay tahay dowlad adag oo xawaye ee Afrika ma kale dowladaha ugu adag kamida ma horta Ethiopia ay adkayd ma waa Ethiopia dhimatay weey hadda ma horta meesha joogay marka dagaalka uu qoyay adlimiya ha أستاذ هذا بس يبختيسي كاسينو يسير راعي مركا إثيوبيا هذا نفله أو ماركتايت أو معنا بدن له أو هذا عدو جد سكر عن كرتاي هواي راتي متشرتو واحد كلفه يا إثيوبيا أو ماركتايت أو ود بدن له عن كرتاي أو هاي الدولة حقله إن ماركتايت إنتو جذها لوسو قالوا مقال ما راح ذي إلا بعد الديان كأحمر هذا يعني لوسو كرس دور كيلومتر إن يسوي واحد شوابه كب حنينة أو ماركتاي إن عيدا ما ذي يو ياعي أي مقال هذا هريراها كمران ده ودريم كرتاع ولا إسكال هذا هاي يصير مارتايتو إيطالكي دولة إثيوبيا وضعيفي إن دولة إثيوبيا الديال كان السودان وحابك كذا رهم كم قوي كغفرا كواحدة تيبي له صابتوا كان إثيوبيا يو السودان وهم بالروح اللي كرابة إن كستوا ضد بدن وسياسيين أو ولا بكسو شيء قومية ده أحمرادو ay ku doodayaan in maartay ra'iisul wasaare Abi Ahmed uu sandaacad ka ahayn dagaalka Suudaan ee uu doonayo arinta maartay xaal mastuur in lagu dhameeyo aan ay ku eedeynayaan haddana marka aad fiirso de xagan iyo xagan labada dhinac marka la fiiriyo xagan de waa dal waa laba dal weeyaan oo darisa labada dal ee dariska marna way isqoomi karaan Itoobiyaanku ba in badan bay gudaha dalka Suudaan yey ku jireen oo Suudaan tuna indhaha ka dhowreysay marka wax dhib hoos ii buuran ba hadda waxa yar muuqatayneysan Itoobiyaanku u arkinba haday gudaha inta iska soo gasho Suudaan iska dhex joogto ilaa dhulka raran maysa moqti Suudaan Itoobiyaanku ba dhulka ay hore u joogeen markii la soo caayliyeen soo rararnay way isaga soo tageen kuwana hadhow isaga tagi doonaan bay leeyihiin Suudaaniintu waxay doonaan hasameeyaan ama aqli baa lagu xallin ama xoog baa lagu xallin ama xaajo kale lagu xallin ama iyaga markay meesha ku qarqaraan bay isaga tagi marka say dooniba ha noqoto in Itoobiyaanku ahamiyad badan ma siinayaan maxaan ku dhahay dhinacan dalka maareeytay Suudaan dagaal kale dhaxay waa sida muuqata in waxa kaga culus ee kaga miisaan culus ee kaga dhib badan ee aad ay wadnaha farta uga hayaan waa nimankii laga caayiriyay maqale oo maareeytay iyaguna un meelaha wareegaysanayo oo de cadawga rasmiga ah ee Itoobiya kuwaas weey marka de Itoobiyaanku kulli sidoo markaan marka laga hadlo warbaahinta dhinac maareeytay in Suudaan ee baahineysa waal amri kara oo de boqolkiiba 80 waxa la kara waa loo qaateen sababtoo ah waxa inta badan ay sheegayaan waa soo xigasho saraakiil maaratay to military weeyaan waxay soo xiganayaan tan kale goobaha dagaalku inuu dagaal dhacayo isagoo live ah la soo duubaya oo inta badan yaa maaratay to yaa warbaahinta suudaaniintu ay soo gudbinayaan wakaaladda wararka ee Suudaan ee Sunna ayaa iyada naftirkeedu sheegta oo dagaalka soo qaadato saraakiisha la xidhiidha in inta badan meelaha laga soo tabiyo ama laga soo xigto wararka waa maxaan ku dhahay to de inkastoo de waxa meesha joogaba ay isku dadkii yihiin oo ka dagaalamaya iyo taliyuhu waa saaxiib waxaan jeedaa ka dagaalamaya iyo ka wargeyska qoraya ama ka meesha joogaa waa de dadkii isku midka ahaa weeyaan nool waa helaya markuu doono warka helaya tan kale ma aha Suudaan dal maaragtay to in lafaaf reebo wararka oo maaragtay to in macangig talis macangiga beesh kuba jiro inta badan warbaahinta dalka Suudaan iyada oo si kastaba maartay loo fiiriyo haddana waxa weeyaan warbaahinta dalka Suudaan waa warbaahin xor ah oo madax banaan oo gaar loo leeyahay oo si caadi ah wararka dagaalada gudaha iyo kuwa dibadda xoyan taliya maleeshiyadeeda maartay ka dagaalamaya Darfur iyo maxaan ku ilaahday to meelayogan iyagoo wareysanaya yaad arkaysa oo si caadi ah loo wareysanayo telefishinadii waaweynaa laga wareysanayo uu leeyahay Belhebland Brito duulaan ku qaadayna maxaan ku dhahay to ha ogaadaan hadaba waa nala gaadayaysa dhihin marka warbaahinta dalka Suudaan waa warbaahin maartay to inta badan dal ay maartay warbaahintu madax banaan tahay furfuran tahay ayna u sahlan tahay inay maartay to soo gudbiyaan wararka noocyada kala duwan leh gaar ahaan marka dalku dagaal ku jiro warbaahintu
وواحد كليا أي مارك تاي تواجب تاي إنا أي مارك تاي دل ولي بمركي ودقال قرو والباهين تتيادة الدولية يتيادة مارك تاي تو مدى حبنان معارض إيا محافظ با وين سيستمان لو تاقي رو عيدة مدى ودل كو دقال كمركو قرو أسكري قوري وطا يوريها مكرفون كهيستا سكسبي دقال كو قليا نورو ماشي سو مارك تاي يوكافو فيا تليه عيدة مدى مصر با خرطوم تغي waxaa la wada madaxweynihii masar asaga inuu yimaado ee xisadii laba dowlad dhaxaysa arintan qaabkay u dhigi kartaa maxay soo kordhinaysaa booqashadan iyo masar hadalada ka soo yareey horta inta badan waxa weeye dalalkan hadda masar iyo suudaan waxa weeyaan xiriirkoodu uu hagaagsan yahay Itoobiya marar badan bay waxay ku aadeynaysaa dalkan suudaan in dalka dabada uu ka riixayo dalka kalena waa masar weeyaan marka eedeymahaasi de noocay dooniba ha noqdaan haddana marka aad fiiriso qaabka waxu socdaan de waa loo qaateen weey sababtoo ah masar iyo suudaan iyo maxaan ku yiraahdaa Itoobiya waxbay isku hayaan biyo xireenka galbeedka dalka Itoobiya laga faarfaaray yey ku maaragtay ay dirirsan yihiin masar iyo suudaan waxay rabeen biyo xireenka in la joojiyo totaliba oo meesha laga saaro Itoobiyaan waxay leedahay de waxaan haynay oo dhanba meeshan gelinay qaanta uu galiya xoolba uga daranba hadii hadda xitaa la ama la burburiyo ama la joojiyo cid ka bixinaysa ayna jirinba marka taliyaha ciidamada dawladda masar general maxamed fariid nin la yiraahdo iyo wafdi uu hoggaaminaya waxay tageen magaalada khartuum waxay hordhac u yihiin wafdiga maartay madaxweynaha dalka masar oo lagu wada isna maalmahan ugu soo foole brimoyan bari dambe ugu dambeysa inuu tago waxyaalo maartay marka ay ka wada hadleen ba jiray oo jiraa maxaa Cusmaanka dalka ciidanka suudaaniyiinta xukuma iyo maxaa ku dhahay Fariidkaasi waa wada hadleen way soo sawireen telefishinada la hadleen waxa general maxamed fariid uu sheegay in amaanka dalka suudaan iyo maxaa ku dhahay xasiloonidiisa xuduudaha inay tahay mid maartay too saameyn ku yeelanaysa wax kasta oo fowdaha iyo wax kasta oo shaqaaqa ama wax kasta oo wax u dhimaya amniga xuduudaha dalka maartay Suudaan inay maartay to wax u dhimayaan Masarna sidaas daraadeedna Masar ay tahay Suudaan Suudaanna ay Masar tahay cadawgooduna isku mid yahay meeshana maartay to horeyna aysan maartay to uga maqnayn haddana ay maartay to si maartay xoojinayaan taageeradooda dhinacyada badan marka horey waxaa u jiray xilliyo la sheegayay in maaragtay ciidamo ka socda dalka Masar way joogaan de ciidamo hadaba Masar ay leedahay dalka Suudaan way joogaan oo ciidamada cirka iyo maxaa ku dhahay ciidamada sida gaarka u tababaran iyo way joogaan oo waa ku ciyaarsiiska sameeyay dibna uma aysan noqonin sida ay u yimaadeen markay sameeyeen muxuu ahaa ciyaarsiiski maxaa ku dhahay ha gorgorrada Nile ay u bixiyeen marka waxa uu sii xoojiyey de tuhunkii iyo shakigii ay Itoobiyaanku qabeen ee ay ku sheegayeen in maaragtay to ay masaaridu ciidamada Suudaan dabada ka riixayaan dagaalkan ay maartay Suudaan wadana uu sarahayn dagaal maaragtay Suudaan ay waday u yahay dagaal meelo kale laga soo hurinayo tiibaad moodaa inay sii maaragtay sii xoojinayso hadallada general maxamed fariidka ciidanka Masar iyo maxaa ku yiraahdaa to taageerada uu ballan qaadayo iyo maaragtay isgarabtaaga aan maaragtay qiyaasta lahayn ay u muujinayaan Suudaan marka de waynu arkayna kulli wixii ka soo baxay waxa aan dan dib ugu laabano saaka dagaal ba dhacay ba la yiri oo xagga Itoobiya soo qaaday hakeel uu qaaday Itoobiya ku heliya dagaalka ni horta waa runta sida xogta maartay lagu helayo goobaha maartay hadda ay wariwaarigtu ka taagan tahay xilligii hore subaxnimadii hore ee saaka ciidamo Eritrea iyo ciidamo Itoobiya oo isgaashaan buuraysanaya sida ay suudaaniyiintu sheegeen iyo weerar kula dhaalmadeen dhinaca bariga degmada Alfashaqal Kubra la yiraahdo deegaanka la yiraahdo Albakhti oo maaragtay to deegaamada dhaca xuduuda waxay sheegeen ciidamada suudaaniyiintu in ay dharbaaxo kulul ku dhufteen maaragtay to dhib badan ay gaarsiiyeen gaadiid iyo maxaan ku yiraahdaa to badanna ay ka gubeen oo gaadiidka dagaalka ah
dad nolosha la ka qabteen kuwa kale badan ay ka laayeen ayna iska dhiciyeen de warkas iyaga iyo allahooda laakiin waxa weeyaan waxay ku doodayaan in maartay guule waaweyn ay gaareen saakana ciidamada Itoobiyaanku weerarkaasi ay kula dheelmadeen oo ahmida xogtiisa ay sii hayeen waxay eedeymaha ugu culus u jeedinayaan suudaanisku in 10,000 oo askari oo ciidamada eletriya ah inay maartay joogaan jiidaha dagaalka wali dhinaca iyo fashaqal maartay suqra meesha laga hadlo ama maartay to in xagan xamaarada een arbaamii maxalay arbaamajo wax noocaas laga dhahaa waan maraynaa ha arbaamajo miyalla wax noocaas aad laga dhahaa een inay ciidamo badan oo eritreyaan joogan kuwan dhinacan maartay fashaqa kubraadana fashaqada weyn iyadana maartay to saaka ay ciidamadii ku soo dheelmaday waxa qayb ka ah bay yiraahdeen ciidanka maartay to een eritreyaanka oo dagaalka ka qayb qaadanay wixii ba laakiin waan isla erinay dhahay iyaga yaa lahooday okay waagad aad u maasan yahay jaamac waa tahay dawadayaal wixii xog ahaa ee dambe kusoo kasoo kordha xaaladda dagaal iyo maarta xisadda Suudaan iyo Ethiopia ee xadka u dhaxeysa deegaanada ay ku muransan yihiin dib ayaan idin kala wadaagi doonaa haddii ay baha wadooro ogolaado qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan idin ku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo